waxaa xalay saqdii dhexe ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre oo isbeddel ku sameeyay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Isbeddelkan uu sameeyay Xasan Cali Qeyre ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka mudane Cabdi Faarax Saciid Juxa, iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Marwo Qadir Axmed Ducaale. Wareegta ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa saddexdaas wasiir xilka lagu qaaday, waxaana lagu bedelay wasiirka arrimaha gudaha oo loo magacaabay mudane Cabdi Maxamed Sabriye, iyo wasiirka arrimaha dibadda oo asna loo magacaabay Ambassador Axmed Saciid Cabad oo ahaa danjirihii Soomaaliya u fadhiyay dalka Mareykanka, halka wasiirka saddexaadna loo magacaabay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda cusub. Si aan arrintaas xog badan ugu ogaano, ayaan muuqaal baahiyaha aan la dhexqaaday qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxayna aragtiyo kala duwan ka dhiibteen isbeddelka uu sameeyey Xasan Cali Qeyre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Raxmaan raxiin, magacaygu waa Xasan Maxmuud Raage. Isbeddelka waxa waaye jawiga waddanka waa, waxaa la rabaa qofka isbeddelka wasiirada 6 bilood ka badanay dhisan yihiin saan u malaynaa. Wasiir kastana 6 bilood ka bacdi aa la fiiriyaa wuxuu qabahaa iyo wuxuu saqabaynayn. Dowladdu waxaa laga yaabaa ra'iisul wasaaruhu inuu ku arkay macnaha shaqo la'aan, mid kale in lagu bedelo shaqaday ka mid tahay, marka wax borbaleena ma laha. Waxaan leeyahay ninkii la magacaaban inuu shaqeeyaa la rabaa, ninkii oo la ridana waxaa la rabaa inuu shaqadiisa meeshiisa ka sii wato oo dowladda sidaas ku taageero uusan mucaaradin. Fikir ahaan runtii aad baan u soo dhaweynayaa in maaragtay isku shaandhaynta kooban ay sameeyeen madaxa sare, waxaan aaminsanahay mid waddanka wax ku soo korinaya inuu yahay isbeddelkaas aad baan u soo dhaweynayaa xaqiiqatan. Waa caadi weeye, qofku muhiim ma ahan qof la soo tijaabiyey. Haddii horay sifigiisi hore uu fiicnaa oo wasaaraddii xilkaas wasiirre uu soo maray uu yahay wasiir ka soo baxay, waxaan aaminsanahay inuu yahay in mar labaad chance la siiyaa inuu mudan yahay baan aaminsanahay. Runtiina waxaan aad u soo dhaweynayaa anigu isbeddelka lagu sameeyey. Runtii anigu aad wasiirkii arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha shaqadii ay qabteen waa mahad celinayaa, laakiin waxaan aaminsanahay labada wasaaradoodba inay u baahnaayeen in kishaaf lagu sameeyo. Anigu sidaas baan aaminsanahay. Aad baan soo ani waxaan waxba anficayna in xilka laga qaado waa taageersanahay, ma garato ra'iisul wasaarahana waan hambalyeynayaa iyo madaxweynahaba. Ani waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo haddana waa beri aan ahay, hobolada waa beri ka tirsanayd oo ilmo u dhashaa ahay. Waa idin salaamayaa 14,000 qur-aanka cadaadkiisa. Waxay soo kordhinayaan walaalkay, haddana aynan anficayna waa iska diraynaa sheekh. Waxa waa nimo fadhiid ahaa nimankaas, laakiin kuwa loo magacaabay anagu ma naqaano waxay la yimaadeen ayaa mataqaan ahaan arkaynaa, markaas ka bacdiyaan qiimeyn karnaa. Laakiin wax hadda ay la imaan doonaan allah yaqaana, laakiin nimanka laga qaaday aaday u wacneed. Aragtideeda waxaan u arkaa waxba inaysan ku soo kordhi karin, ay macnaha kuwii hore iyo kuwan dambe waxba kale ma bedeli karaan, waayo waxayna ku kala bedeli karin. Shalay halaa laga qaadoo la magacaabay, haddana maanta halkala la magacaabo wax ay ku soo kordhi karaan. Oo macnaha waa NGO-na ma dhammaado, waa qandaraas iska socdo. Isbeddelkan uu sameeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka dhursugayaan inuu soo kordhiyo waxqabad wanaagsan. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Muqdisho.